dhalihii yaryaraaya doofaarku waa ay koreen haatan waxay u muuqdaan qaar jidhkoodu aad iyo aad u kore. Dhalihii haatan way koreen, balse deegaanka ku xeerani waa mid khatartiisa wata waqti kastana aad iyo aad u halis. Kaliya ta kuwa wax ugaarsaday khatarta badan leh ayaa halkani cabsi la'aan ku nool. Hooyadan shabeelka ahi waa mid ugaarsiga aad iyo aad ugu wanaagsan, nasiibkeeduna mar kaste waa u wanaajiya. Waa uu ka baxsaday laakiin mar kale ayuu isku dayay inuu qabto. Shabeelku saacaddii wuxuu jari karaa ilaa 60 kiiloomitir orod ahaan. Mid waa farxaddiisa, midna waa geeridiisa. Waa u dhammaatay bakaylihii. Balse tan way ku yartahay shabeelka. Oo waa gaajo bax oo keliya. Isla markiiba waxaa ka soo dul dhacay dhalihii oo iyagu aad iyo aad u gaajoon. Waxay loo langeliyeen bakaylo nool, tanina waxay uga dhigan tahay cashar aad iyo aad u muhiim ah, taasoo ugaarsigoodu uu halkani uga bilaabmayo. Wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri, iyaga laftoodu waxay ku ciyaarayaan cuntadooda oo nool. Waa laba walaal ah oo la diga oo shabeelku u dhowaan dhalay. Waa laba dhib badan, halkay midi ka soo weerareyso midda kale ayaa dib u sii haysa bakaylaha. Habeenkaas oo dhan waxay u ahayd tababar gaara iyo ciyaar. Inta badan ay habeenkaasi qaateen aakhirkii way cuneen, ciyaartina way ka soo gabagabowday. Dayax buuxa oo aad iyo aad u qurux badan. Deegaanka waxaa ku soo kordhay masiibo kale. Halkani waxaa ku dhashay libaax dhadiga, tanna waxay kordhinaysaa reydka ugaarsiga iyo dilka deegaanka. Balse waxaa yimi arxanlaawayaashii, libaaxan dhadiga ahi waxay ka dhaawacan tahay lug, kamana difaaci karto dhasheeda durwaayada halista badan leh. Libaaxan yaree dhashay waa wiciyayaa, tanna waxay soo jiidan kartaa durwaayada halista badan leh. Deegaankan waa mid dhibaato badan, si ay nafteeda u badbaadiso waxay iskaga tagtay cunugeedii yar. Waxaa yimi raxan ruwaaya. Waxay isku diyaarisay dagaal, kaasoo laga yaabo inuu gandahooda ka qarxo iyaga ruwaaga. Ha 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 ha!
waraabuhu wuxuu shaki ka qabaa in ay tani tahay mid aad iyo aad u xoog badan balse ma aha sidii moodayaan. Ma jirta libaax xawli yar lagu dilaya ayuu niyadda ku haya. Dhashii libaax hayd ee cadada lagaga tagay Ilaahay baa gees mariyay dhurwaaga welina waa u ciyaya. Waxay soo jiidan kartaa bahala hor leh. Isla markiiba waxaa soo gaadhay aaga shabeelkii dhadigga ahaa balse ma aysan dilin weli. Balse waxay karahday inay disho waxaana iska eegaysaa hareeraha. Balse waxa weerar kadisa ku soo qaaday dhurwaayada waana masiibo wax walba ruuga. Balse tal ayaa ku caddaatay miyay qaadaa mise way ka tagtaa. Ma jirto wax ikhtiyaar ay leedahay waa inay nafteeda la baxsato. Waxnaba ma daayo dhurwaagu waxaanay ku jirtaa daqiiqadihii nolosheeda ugu dambeysay. Hooyadani waxay yeedhisaa qoyskeeda intii kale waxaanay tabaysaa lasheedii inay galbatay. Mana jirto meel ay ka soo noqotaa. Cideedaasi way gudubtay gooshani balse waxaa ka iman kara gacaltooyo iyo cadaawe labadaba. Codkeedii waxaa soo maqlay cadaawi waxaana halis ku jirta nolosheeda. Dhaqamada noocan inta badan kama dhex dhacaan libaaxyada balse waxay u muuqataa argoosi. Waxaa helay cadaawo halis badan waxaanay noqotay cashada laba aro aad iyo aad u xoog badan waxaanay martay dhashii ay martay cunugteeda yarayd. Labadan shabeel ee yaryari waxay waatayaan khatar aad iyo aad u sarreysa markasta oo hooyadood waqtiyada mugdiga ugu maqan tahay ugaarsi. Tanna waxay halis gelin kartaa naftooda. Ugaarsiga shabeelku waa mid joogto ah. Markasta oo shabeelku wax dilo waxaa ka soo duldhacaya bahalo khatar badan oo dhurwaaya. Balse dhurwaagu maanta waa soo lugay shabeelkanna waa kii labka ahaa ee ma aha tii dhadigayd kalabina waa u difaacda raqdiisa. Dhurwaagii maanta talaa ku caddaatay waanu iska tegay markii ciddiyo dhaadheer madaxa laga sudhay.
midkii labka ahaa ayar ayuu geed la fuulay raqdiisii. Hooyadu way ka warwar badan tahay midka lab markaste, waxaanay warwar badan ku haya dhalaheeda yaryar. Dhurwaagu wuu isu habar wacda, halka dhurwaana wuxuu u yeedhan karaa dhurwaayo badan. Tanna waa sababta uu geedka sare ula fuulay shabeelku raqdiisi. Dhurwaagu waa mid isu habar wacda isuna yeedha markuu meel raq ku arko, balse haatan waxaad mooddaa in aagga libaaxyo soo galeen. Isaga laftiisana cagta ayaa waxaa ka qabsaday geed sallo ah. Waxa uu ku jiraa halis haddaanu si degdega u baxsan. Sidoo kale shabeelkii labka ahaa ayaa la baxsaday naftiisa maadaama uu aanu u babac dhigi karin koox libaaxyo ah. Libaaxyadani waa faamiligii tii dhadiga ahayd ee la cunay, waxaanay ahatan raqdani u tahay taanis ay gaadhaya. Dhammaantood geedka ayay wada fuuleen, manay sugin inay la soo degaan kaatahaysa awgeed. Qaar ka mid ah ayaa weli raqdaba gaadhin oo mililacaya. Saameyn weyn ayuu ku yeeshay geedku tii ugu yarayd waxaanay taagan tahay dhulka. Raqdii waxay soo gaadhay dhulka, nasiibkooduna waa mid aad iyo aad u sarreeya. Labadii yaryaraaba la yaacay, tii shaqadana qabatayna geedka ayay ka soo laalaad. Waxba maysan hadhin. Waxay ka soo dhacday ilaa 20 feet, wax dhaawicna soomay gaadhin, raqdina waxa qaatay ku yaryara. Wuxuu qabtay shabeelku shaqo wanaagsan, waxaanay jeclaan lahaayeen inuu mar kale sidaas oo kale u caawiyo. Iyadoo libaaxyadu maqlayaan ayay u yeedhisaa labadeedii dhalood oo ka lumay, waxaanay halis gelin kartaa nafahooda. Waxay san kala raacaysaa dhulka iyadoo raadinaysa urtooda ku taqaanay, waxaana eegaysaa inay dooga dhaadheer dhex seexdeen. Waa kuwa indhaha nuurkood ahaa, waxaana dilay habar qabayaashii libaaxyada ahaa. Mid qalbigu jeclaa, mid indhaha nuurkood ahaa, iyo mid weel ahaaba waa socday kaasi oo waa ku daayay. Cida libaaxa
ayaa gani ka baxaysa shaqada hooyadana way isbedelaysaa guud ahaan. Qalbiga hooyadu waa ajaayib, waxaana ka quusan laadahay dhalaheedii ajaalayd. Waxaana wali horteeda marmaraya kuwii dhalaheeda dilay. Kaliyata waxay qaban kartaa inay sii waddo yaadhmada ay u yeedhiso dhalaheedii. Ilaa waxaad dooga ku gabanaysa dhashii labaad, taasoo nasiib wanaag iyagoo nool hooyadood la kulantay. Ugu dambayntii waxay ishelay laba isjecel, u beer wax dhalay iyo kuu dhalay, oo haatan waxa u tahay farxad aad iyo aad u weyn. Thank you.